بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن او ونكسن داود يال هلكن و جنال كنحور كورالك يان كلنا يوتيوب كواحات كسر واتان برا مشروعات كننا قضبدا او قوة وين يان داود يال كسو قادن دوننا برا مشروعات كننا وحاكم من نقانية مدحوين او رأي فرماجو وحاويس كودية فشلين تا قضبدا اللقوه الشيء شركي قلها وضاتشيقا قران هادابا برا مشروعات كننا يا داود يال دكوغو فلقين دون نارين تاسي farmaajo iyo kooxdiisuba waxay qorsheynayaan sidii ay u fashilin lahaayeen qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee maalmihii la soo dhaafay Muqdisho uga soconayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble madaxda maamul goboleedyada iyo duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho hadaba muxuu ka damacsan yahay maxuu ka faa'iideya falaqayn arintaas ku aadanaya Daawud Yalaalkan idinku soo gudbi doona madaxda maamuladu waxay u kala firxanayaan dalalka carbeed hadaba sababta ay sidoo kale halkaasii u aadayaan ayaa halkan ku soo qaadan doona Daawud Yal falaqeyn ayaana ku sameyn doona waxaana isdul taagi doona qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran iyo sida loo hirgelin karo iyo culaysyada faraha badan ee ku gadaaman qodobadaasi hayeeshee inta aanan gudagelin barnaamijroodkeena waxaan daawaday ka dalbanayaa oo ka codsanayaa muqaalkan laag saarto labadaagta saxaabtaada adigoo subscribe ino saar iyo channelka oo furan ee gambalalka si durbadiiba aad u hesho muqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawaday muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada ina gula wadaag markaana daawaday waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka soo daawatay oo intaasi ka sii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya kadib maalmo oo markaasi shir uga soconayo magaalada caasimadda ee Muqdisho golaha wadatashiga qaran oo ku jira Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa ugu dambeyn shalayto laga soo saaray warmurtiyad ka kooban 18 qodob qodobadaas ayaana lagu sheegay waxyaabaha ay isku afgarteen madaxda golaha wadatashiga qaran mucaaradka Soomaaliya beesha caalamka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed qodobadan ayaa waxa ay hagi doonaan habsami u socodka iyo taabagelinta hannaanka doorashooyinka uu mas'uulka ka yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib markii qodobadan laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaran waxaa bilaabmay culaysyo iyo caqabado ku horgudban kuwaasi oo ay u dhigayaan madaxda ku hoos jirta Villa Soomaaliya ugu horeeyo madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo farmaajo iyo kooxdiisa ololaha ayaa waxay markan isku dayayaan in ay fashilin ku sameeyaan qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee maalmihii la soo dhaafay Muqdisho uga soconayo madaxda dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo sidoo kaleba Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa shirkii golaha wadatashiga qaran waxa uu ka qayb geliyay madaxda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya wuxuuna shirkaasi sidoo kale ka qayb geliyay beesha caalamka iyo ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed kuwaasi oo aragtiyadooda saliimka ka dhiibtay madaxa iyagoo aragtiyadii ay dhiibteen qaarna laga qaatay qaarna la inkiray oo la dafiray waxa shirkan durba walaac ka soo baxay lagu sheegay in markaasi uu dul hoganayay qodob ku gadaaman amniga qaranka iyo cidda mas'uulka looga dhigayo waxaana ugu dambeyn qodobkaasi uu noqday mid madaxdu ay iska tuuraan oo madaxa markaasi la muujiyay in aysan markaasi iyagu shaqo ku lahayn qodobkaasi Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda waxa uu isku dayayaa sidii uu u taabagelin lahaa isla markaana uu u qaban lahaa doorasho hufan oo xalaal ah oo ay u dhan yihiin saamilada siyaasadeed ee Soomaaliya waxa uuna sidoo kale rajaynayaa in uu taabageliyo qodobadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho lixdii cisha ee la soo dhaafay uga soconaya golaha wadatashiga qaran madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo adeegsanaya madaxda dowlad goboleedyada Galmudug Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa waxa uu isku dayaya sidii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilka looga qaadi lahaa isla markaana loo magacaabi lahaa Ra'iisul Wasaare cusub kaasi oo lagu aamino hannaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya kuwaasi oo iminka si habsami leh uga soconaya dalka Soomaaliya weliba la soo gabagabeeyay kuwii aqalka sare oo markaasi la soo afmeeray iminka waxaa si habsami leh u soconaysa doorashada golaha shacabka ama aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya doorashadan ayaa waxaa hagayay Ra'iisul Wasaare Rooble
balse kuma qanacsana ninka ku hoos jira Villa Soomaaliya oo xurguuf ah siyaasadeedii kala dhexeeyso Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Falaqeyn ayaa lagu sameynayaa qodobada qaar ee shirkaasi ka soo baxay, waxaana ay madaxkaasi kooxda farmaajo u arkaan shirkaasi qodobadii ka soo baxay in markaasi ay saameyn ama dhibaatoba u geysan karto dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Si walba ay ahaataba, Farmaajo waxa uu markan isku dayayaa in uu tahriibiyo ama uu socdaal dhanka dalalka carbeed ugu diro madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee isaga taabacsan ama isaga ka amar qaata. Xoogga muhiima ayaa sheegaya in inta badan madaxda maamul goboleedyada ay dhowaan u kala safrayaan dalalka Turkiga, Qatar, Kenya iyo Imaaraadka Carabta, halkaas oo qaybtooda ka heleen casuumaad qarsoon. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa la sheegay in uu dhowaan gaarayo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni u socdaali doono Imaaraadka Carabta. Axmed Madobe qudhiisu waxay xuguu tibaaxayaan in uu u sii gudbi doono Dubai. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markii ugu horreysay ku wajahan dooxa dalka Qatar safar uu ku weliyo eedeysane Fahad Yaasiin Xaaji Daar, halka Guud Laawe iyo Lafta Garan ay u kala safrayaan Sacuudiga iyo sidoo kaleba dalka Turkiga. Qoorqoor iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicaasiis Xasan Maxamed Lafta Garan waxaa socdaalkooda gadaal ka riixaya Villa Soomaaliya oo durba bilaabi doonta fashilinta hannaanka lagu heshiiyey si dib u dhaca doorashadu u sii socdo, halka Deni iyo Axmed Madobe qudhoodu muddo markaasi qayb ka ahaayeen daaha doorashada. Safarada caynkan ah ayaa dhaqan u noqday hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka, waxayna sidaan oo kale u safreen markii lasoo afmeeray shirkii 17-dii Sebtembar 2020 iyo as-afgaradkii 27-kii May 2021, markaas oo qodobadii lagu heshiiyey aysan sidii loo qorsheeyay u dhaqan gelin. Dalalkan waxa ay saameyn muuqata ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, waxaana bilowgay sanadkan markaasi dib u laba kacleeyay loolankooda ku aadan doorashooyinka waddanka Soomaaliya. Sacuudiga wuxuu toddobaadkii hore dib u howlgeliyey safaaraddiisa magaalada caasimadda Muqdisho, Imaaraadku wuxuu dib u bilaabay dhaqdhaqaaqyadiisa, halka Qatar saameynteedu tahay mid muuqata. Socdaalkan waxay markaasi caadiyan qayb lixaada ka qaataan daaha doorashada iyo dhaqan gala'aanta hirgelinaya markaasi hannaanka lagu heshiiyey. Madaxda ayaa shalay soo saaray warmurtiyad ka kooban 18 qodob oo marka la eego aan waxba ka duwanayn heshiisyadii hore loo fulin waayey doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka ee baarlamaanka 11-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa loo mudeeyay in lagu soo gabagabeeyo muddo 4 maalin gudahooda January 15-keeda ilaa iyo February 25-keeda, taasoo la rumaysan yahay in ay adag tahay fulinteeda. Khubarada faaqida ama taxliiliya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in aan 4 cisho aan lagu soo gabagabeyn karin doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, madaxda dowlad goboleedyada duqa Muqdisho, ayaana ku heshiiyey in muddadaasi doorashada lagu soo afmeero oo aysan dheeraan, ugu dambeynna la doorto guddoonka aqalka sare iyo sidoo kaleba aqalka hoose, weliba si toosa loo gudagalo ugu dambeynna doorashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa damacsan in ay sii dheeraato markaasi ama uu sii dheeraadaba waqtiga doorashada si uu sii joogo Villa Soomaaliya, balse arrintaasi uu fahamsan yahay islamarkaana uu wax badan ka ogyahay Ra'iisul Wasaare Roble waxaa markaasi ay tahay aragti aanan socon karin, maadaama doorashada la doonayo in la dardar geliyo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo afmeero. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha doorashada ayaa waqtigan waxa ay u tabaabusheysanayaan sidii loo fashilin lahaa ama markaasi isgoyskan ay taagan tahay doorashada looga dhaqaajin lahaa oo loo keen lahaa isgoys mugdi ah oo ka bedelan. Farmaajo iyo kooxdiisuba waxa ay caadeysteen in ay fashilin ku sameeyaan dadaalada uu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble hormuudka u yahay ee ku aadan hirgelinta iyo taabagelinta hannaan doorasho oo loo dhan yahay oo ay ku wada qanacsan yihiin saamileeda siyaasadeed ee Soomaaliya
waa midowga musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale dadka kale ee u dhundulela siyaasadda beesha caalamka ayaa waxa ay ku baaqaysaa in juhdi la geliyo sidii loo soo afmeeri lahaa oo loo soo gunaanadi lahaa doorashada Soomaaliya oo dheeraatay maadaama hal sano ay ka dib dhacday madaxweyne Farmaajo madaxweynihii hore ee dalkana uu muddo hal sano oo sharci darro ah weliba waqtigiisa ka dheeriyaa uu ku jiro madaxtooyada Villa Soomaaliya arrintaas oo ay ku tilmaamayaan mid sharci darro ah oo aanan u cuntami karin shacabweynaha Soomaaliyeed kuwaasi oo u ooman doorasho iyo sidoo kaleba isbeddel muuqda oo lagu sameeyey hay'adaha dowladda oo gabay amnigooda iyo sidoo kaleba qodobada kale ee muhiimka u ah hannaanka dowladeed ee Soomaaliya guud ahaan daawad yar oo inaga inta Abraham shirkadda janaalka nuxurka wararka aan ku leenahay YouTube-ka muqaalkan laakiin oo saar subscribe ino saar janaalka furagan balaalka si durbadii baad u hesho muqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawad muqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commenti gaar aragtidaada inagu la wadaag tan iyo Abraham shirkan kiisa kalena daawad yar inta dib isugu kulmi doono nabad galiyo.